Okay, bismillah الرحمن الرحيم. وحين بلابنا إن حسابتي إني أو ينسع تيجي تركي إني إنه حسابي هرب بلوني أو أها استراتيجيسكا. سنة ينسع سعني أردي. وحين قادر إن عشر كي إني لبعض عشر كي إني هري أي إنه حسابي إني سو قادر إني هري. أو أها central tendency of ungroup date. عفنان تبع حقت أنكو حسني. حد يروح وحين قادر إنه cufnaanta dhexe ee xogta kooxaysan group data waxa loo yaqaan waxa weey waa inaad kala fahmi kartaa group iyo in group data haday xogtu in group tahay waa xog kooban isla markaana size-kiigu u yaryahay haday xogtu loo baahan yahay in group laga dhigo waa xog aad u ballaaran isla markaana size-keedu number way weeyo oo la raba in laga dhigo koox weeyo ashirkeen labaad ma ka inoo noqon doon waxa weey lesson 2 oo statistics ka ashirkeen labaad waxa haysataa meesha waxay noo qoran mean mode median for a group date oo noqoreysa tirasenka badi dhaxa iyo dhexfurka xogta kooxaysan hore waxaynu soo qaadanay tirasenka badi dhaxa iyo dhexfurka xogta aan ku haysnay baan hor u soo qaadanay waxa la inaga raba halkan leenin outcomeska ahdaafta la inaga raba cashirkeenu maxay noqon doonaan anti taxadir badan lay fiirso qaybtan ayaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan inaad si fiican ila socoto aad bay muhiim u tahay qaybahan ay tahay dhigayno at the end of the lesson learners will be able to ardaydu waa inay awood u yeeshaan waxa soo socda inay cashirkeena marka ay bartaan kabacdi ka jawaabi karaan maxaa ka ku ah determine class interval inay ardaydu go'aansan karaan class gaaliska classka gaalis ama in ineed class ineed heer ineed ama waxa loo yaqaano heer gaalis waxa loo yaqaano class interval or class size waxa loo yaqaan as required to form a group data maadaama loo baahan yahay class interval ku yahayna waxa xogteena aan ku haysnayn u bedelaya group class interval heer gaaliska xogta waxa loo yaqaan si taxadir badan sida markay xogtaydu ii tahay sida markay ii tahay farqiga waxa la yiraahdaa class width baa la yiraahdaa farqiga waxa la yiraahdaa class width farqigan hoosana class interval baa la yiraahdaa ama soomaaliga waxa loo yaqaan gaaliska heerka ama heer ineed oo ereyga soomaali inaha intaasi inta uu u dhexeeyo gaalis ma soomaaliga la yiraahdaa heer gaaliska class wuridka sidoo si lamida boundary class boundary xadka sare iyo xadka hoose haddaan 0.5 ku daro 14.5 raado waa limitka sare haddaan idhaahdo 10.5 na waa limitka hoose waa inaad class intervalka class limitka class boundaryga waxaas uu kala fahmi kartaa way maxay kaanaysanaa determine class limit xadka fasaarka inay goosan karaan class limit wuxuu yahay 15 halka 15 buu yahay 14.5 buu noqonayaa markaan 0.5 ka jiro markaan ku daran 19.5 limits of class class boundary xadka fasaarka kan iyo kan 15 iyo 19 fiirso gaariska fasalka ama heer ineedka fasalka sidaa waxay isku dheerihiin heer ineedka fasalku waa waxa muhiimka kuwa ardayo inaad fahanto ab iyo waxay isku dheerihiin kani kan wuxuu dheeriyay kan wuxuu dheeriyay labada kalaas kalaaska sare kalaaska hoose kalaaska ku xiga heerka koobaad heerka labaad waxyaabaha ay is dheerihiin baan ku baran doonaa wey maxay kala leeyni fiirsaa kaas find the mean median and the mode for a group date xogta kooxaysan inaad miinkeyga iyo miidiyankeyga iyo moolkeyga soo saaran karto very good maxaanaysana objectifyadaas ahdaafta waxa aynu baranay eed fahantay iyo waxa aynu inaga maqan marka u dambaysa cashirka ayaa soo guudmari doonaa very good si degeri la soco laakiin ardayow waa inaad class interval heer ineed ama heer gaaliska xogtaada fahmi kartaa haddii kalase inaad xog aan kooxaysnayn gruubin u beddeshaa aad bay kugu adkaan doontaa ila soco ereyga yuusan kugu adkaan waa ineed in gaalis class interval waa ii soo socdaa maxaa haysataa gruubin dayta xogta kooxaysan is a dayta waa xogta
that has been organized loo habeeyey into classes heer group data is used xogta kooxaysa waxa la isticmaalaa when there is a large number of possible outcomes marka ay jiraan natiijooyin suurtagal ah oo aad u weyn xogtaadu markay 100 number yes 20 number 80 number 100 number size ku xogtaydu markay aad u ballaarantay waa inaan classes ka dhigaa waxaana ina caawin doona class interval-ka waxa loo yaqaan be careful here hey we will usually use need to form a group data waxaan u baahanahay inaad sameyso xogta kooxda frequency distribution very good shayadani waa waxyaabaha ka caawin doona inaad class sameyso frequency distribution waxa loo yaqaan frequency distribution maxay tahay frequency distribution ee fiirso kala digdigida rekaadka tusaale ka soo qaad ardayba imtixaan laga qaado kala digdigida rekaadka xogta erayga rekaad horaan soo sheeg rekaadidu waa ku celcelinta xoolaha marka la waraabinayo biyaha kulba rekaadin baa lagu sameeyey ku celcelin innagana xogteenu rekaadin bay samaynaysaa kala digdigida rekaadinta sidee loo kala dhigay ardayba imtixaan laga qaado 90 ilaa 100 wixii dhigay wixii keenay meel 80 ilaa 90 wixii keenay gees 70 ilaa 80 wixii keenay gees innaga oo heer walba intii keentay gaar u dhigayna kala digdigida rekaadka xogta kala digdigida rekaadka baa la yiraa frequency distribution is a tabular representation war waxay tahay frequency distribution ku tabular representation where to segelin hab u taagan to segelinta of the observations a xogta in ascending order of magnitude iyadoo la eegayo hab xajmiga xogtu sidoo u kala sareeya maxaa xogta la sameynaya 0 ilaa 10 ardaydii keentay eegsa u kordhayso 10 ilaa 20 20 ilaa 30 ascending order xajmigu sidoo u kala weeyahay in frequency-yada loo kala dhigo oo kooxdiiba gaar loo dhigo frequency distribution kala degdega rekaadka xogta baa la yiraahdaa way oo la raacinayo with corresponding frequency oo qayb walba rekaadkeegi inta jeer ay soo noqotay la raacinayo heer walba ayaa frequency distribution la yiraahdaa waxaa loo yaqaan frequency is a particular yes if the frequency of a particular score is the number of times score occurs in the data waa ruwa maxay frequency rekaadka xogta waa maxay inta jeer ee dibic walba ay soo noqotay xogta dhexdeeda ayaa frequency ayaa la yiraahdaa rekaadka xogta la yiraahdaa waxyaabaha kuugu muhiimsan maxay si aad u samayso xog aan kooxaysnayn xog kooxaysan uga dhigto frequency distribution frequency-ga class interval-ka ila socod bal hadda maxaa la yeerayaa halkan isu xadda class interval heer gaalis ka xogta baa la yiraahdaa heer ineed ka xogta inta la israacinayo 11 shan 4 11 baa ugu badan iyo shan heer gaalis ka xogta heer ineed ka xogta haddaad class interval arday oo si fiican fahanto unbaad group data ifay inta aad raacinaysa marka koox lagu siiyo xog aan kooxnayn lagu siiyo xog aan kooxaysnayn marka lagu siiyo inta markiiba aad israacinayso heer gaaliska go'an israacinayso waa lagu siinayaa markasta ama adiga go'aansan doona class interval are used waxaa loo isticmaalaa to tabulate into cell lagu geliyo a large data set xog aad u ballaaran oo koox the frequency of a class interval rakaadka xogta heer gaaliska ama rakaadka xogta heer ineedku of observation which fall in a range specified by that interval inta go'an ee dhacday xogtaana rakaadkeega la qorayo way tusaale haddii la qorayo tusaale 10 ilaa 40 waxa ka wadaa 30 ilaa iyo 40 lix arday baa keen heer gaaliska xogtu 10 baa u dhaxaysa fiirso kani maxaa la lower bound kana upper bound haddaan 0.5 ka jaro so waa 29.5 lower limit 40.5 upper limit
لبدو الفرق يقول حيوان طبعا كلاس كلاس ورث صدر هدو إيه هاي كونتن إلا لحدن لبدني وحكوا ذا أفرتن إلا لحدن لبدني محيسديرين كلاس ورث كلاس انترفل هير جالس طبعا صدر سوا كلاس انترفل صدر سنوا كلاس ورث كان هو أبر بون كان هو لور بون حتى 0.5 كتره 0.5 نكون درنا هو أبر بون كي لور بون كي صدر إلا أفرتن لح أرديبة أدحيي هير كاوي معنهيب صدا أي نوتاي وحفايستا the size of the class interval حد إيا تير class interval اسكو وحي كبراب ميان نمبران تاني فيرسو سيرو شن طوبان شن إيا توبان لباتن برحطة فيرسيك مركو توبين سيرو كبراب مي لبادن محاول بحيي شن كاكاير بوكو يستاقيو أفرا طوبان كاكاير أو سقالة شن يتوبان ككير أفر يتوبان شن لباتن ككير أو سقال يتوبان كانوا يحكوا يستاجي دونا لباتن يسقال وربالي في رساك هير قالس كحكتا سيدا يوحي يسكولي رهين كلاس ورث سيدا اسنا كلاس انتيرفل كلاس انتيرفل كوي مهين شن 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 كلاس انتيرفل كاكا فيرس إيج كلاس انتيرفل ما انتوا هير قالس كشن منقاتي هير جالس كطبعاً بلي فيرس هدو تبيه هاي هدو لباتي هاي هدو سدي هاي هدو أفرتي هاي هدو كنتي هاي هدو لحري طبعاً تبى بيس ديري كلاس انتيرفل كان يسجل بوك تشوبي كان وحري كيرا سجال يتصور كان وحري كيرا لباتن يسجل كان وحري كيرا أفرتن صدر يسجل كان وحري كيرا أفرتن يسجل كان وحري كيرا كنت يسجل كان وحري كيرا لحري يسجل بل هير جالس كفرت بس وطبعاً طبعاً كان واشن شر بحي تاي كاس مركان او قيبيو انترفل كوميشو كبلاميو وحسوب حيث كو لابا صدح افرشين لح طوبانو قيبي هل طوبانو قيبي طوبان هل طوبانو قيبي لاباتن لابو طوبانو قيبي صدح طوبانو قيبي افر سلا سلا مشيني بيرو قيبي ابر شانو قيبي هل شانو قيبي لابو شانو قيبي صدح شانو قيبي افر بري فيرساك هير قالس كاكو حكتو هدو شان كبلامو واحد هدو ابر كبلامو شان بيحت شن يتو هدو تبا كبر عمو لباتن صدن سيدو إيه هاي كلاس سايز كاب ما هذا يستحق كني فرسي تصالح ني فرسو for example if the size of the class interval هدو كلاس interval كابو شرحة محوك بلا ميسيرو محا كوحيقا شن هل كاس إيه دا صوب محيس شن تا وحي كي رابي نكو شن تا محا كوحيقا طومن طومن كوحي كي رابي هل كاس نقول هل برتحات ريك وحو إيه نقول يزيرو إلا أفر شن إلا سيرو إلا أفر إنت نبرة ودا حيسا شن إلا شن إلا سجال إنت نبرة ودا حيسا طبعا إلا أفر تو إنت ودا حيسا هير جالس تحقت هذا وين هذا لسا هدول لبات شن يتوه يهاي محوك بلام سيرو شن يتوه باكل حجة صدم باكل حجة أفر تني يشب باكل حجة محوك تشوفي أفر يتوه كان كخير كان ككير أول لبات تني سجال كان ككير أو كان ككير أو أفر تني أفر بني فيرسك هير جالس تحقت هذا وين هذا لسا محل إسي هركني فيرسك to sell her benefit frequency distribution using class interval be careful frequency distribution ka kala digdigid rakad ka inagu oo isticmaalayna heer gaaliska ama heer ineed ku xogta frequency distribution for data set containing large number of observation is characteristic of frequency distribution ka kala digdigid xogta hab kamba loo sameeyaa iyada oo la isticmaalaya class interval ka hadda bal ila fiirsii سيد تحدر بدل إلى فيرس ما هتسوي رسالة مركة كوباد حقت هذا لبسيو رينجي كصوصة رينجي قوامح كأوصى ريا الله كشري ميت كأوهاصة يا رينجي كصوصة مركة رينجي كصوصة تو decide the rules of the class interval go answer hair galis كأم hair إنات كحقت هذا أدل عيسيريسو هور وافرتكالي إنت أدل عيسيريسو ما شان ما طبعاً طبعاً جو أنسو هدال لغسيل كبعد محاط سمينيسا ديفايد دي رينجي رينجي جي أتصو سارتي وحد او قيبي سا هير غارس كاجي أما كلاس انتيرفل كاجي او قيبي انت هير باقو صوبي كبعد حقت هذا النس صدح را حير را صدح را حير رينجي جي الله صوبح جو أنسو كلاس انتيرفل كا هدال لغسيل اسكو قيبي رينجي جي كلاس انتيرفل كا انت كلاس باكو صوبي وي لبا حبانا كو مردونا اكسامبل كم فيرسو لبا تن ارضي بان هاي سنة 20 students لبا تن ارضي
ma kooxaysna innaga koox ka dhigay innagoo saddexdi xeer marayna ka bacdina waxaad soo saartaa miinka iyo miidiyanka waa tan xogtaadi maxay ii tahay ifirsee what about 97 what about 92 what about 8875 and what about 83 way waxaad haysataa 6767 waxaad haysataa 89895 baan haystaa ifirsee 7278 7278 way ifirsa xagan waxaan haystaa 81 81 waxaan haystaa 91 57 baan haystaa waxaan haystaa 63 waxaan haystaa 67 waxaad haysataa 74 87 baad haysataa 84 baan haystaa waxaan haystaa 98 baan haystaa waxaan haystaa 46 tiri 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 kana barbarisa markaad jadwalka rakaadka ku xirayso kala digdigida rakaadka markaad ku xirayso waa inuu 20 kii nambar noqdaa haddii si taxadar badan la ii muujiyo kow maxaa la soo saaraya range fadlan waxaad samaysaa arday walowba laba hab baan kuu mariyay labada hab midkii adiga aad fahmi karto fiirsi eeg yaa u weyn 98 maxaa halkaa qaadan lagu yidhi halkaasna maxaa la qaadan lagu yidhi waxaa qaadan lagu yidhi class interval of 10 class intervalkaygu waa imisa class interval heer inaadkaygu waa imisa 10 u dhaxaysi sidaa maxaa 10 ku dhaxaysi muxuu noqonayaa marka 98 fikir 98 heer inaadkayba u dhaxaysa 90 ilaa 99 ku jooga 90 ilaa 99 ku jooga ayuu 98 deeda u sareysa u dhaxaysa kiisa sara qaado 99 ilaa nuu range ka u sareeya oo laga jarka wasa nambarkaaga u sareeya nambarkaaga u weyn kalaaska uu ku jiro xadkiisa u sareeya qaado wata heerkaasi ku jiraa 90 ilaa 99 buu ku jiraa 98 xadkiisa sare waa 99 halka ay dhisan yaa u yar xogtayda 46 heer ineedkee ama heer gaariskee buu ku jiraa wuxuu ku jiraa 40 ilaa 49 buu ku jiraa kiisa hoose qaado kiisa hoose waa 40 laga jaray 40 bari fars waa badeekata kalaaskaaga nambarkaaga xogtaada midka u weyn kalaaska uu ku jiro nambarkiisa u sareeya nambarkaaga u yar kalaaskiisa xadkiisa hoose waa 40 fiirso labada nambar kuma jiraan halkan xogtayda kuma jiraan kalaaska isii kalaaska isii maxaan yeelayaa waa 52 waa 59 maxaan yeelayaa b fiirso maxaan yeelayaa go'aansa baa leeyahay class intervalkayga waa la ii go'aamiyay class intervalkaygu muxuu ahaa 10 buu ah rangigayga ii fiirso c rangigayga ii fiirso muxuu noqonayaa rangigayga muxuu noqonayaa rangigii oo loo qiimeeyay class unitka 10 5.9 soo duub 6 class oo isdaba yaala samaysmay 6 class sida ay 6da class ku samaysmayaan fiirso halkuu ka bilaabmayaa kii u yaraa waa kan 40 ilaa 49 buu yaraa kuu ka bilaabmayo 6dayda class fiirso sidaan u sameeyay sidaa iigu dhig 6daydii class sidaa iigu dhig taxadir badan muujiyaa halkaas 6daydii class aan u sameeyay fiirso maxaan qoraa here I have to say maxaan qorayaa classes classes this is frequency frequency oo f ah frequency waan buuxin doonaa labadan kale markaan miinka soo saaray sidaan yara fiirso yaa tirsanaysaa 40 ilaa iyo 49 imisa nambar baa ku jira hal nambar oo keliya frequency-giisi waa hal 50 ilaa 59 konton wax ka bilaab fiirso ilaa konton kow iyo labo laba nambar baa ku jira 60 ilaa 69 ii fiirso kow waa yahay haba 3 nambar baa ku jira 3 nambar fiirso kan waa 98 3 nambar baa ku jira 70 ilaa 79
تضباطن إلا تضباطن سجال كو ربا صدح وي أفر أفر نبر بيكوش سيديتن إلا سيديتن إيا سجال كو ربا صدح وي أفر شن وي شن شن نمبر بكوتشر إيفلس فايف نمبرس شن نمبر واسديت لسديت سكيل وي كو والله وصدح وأفر وي وشن وليح ليح نمبر بكوتشر سغاشن إلا سغاشن إيا سغال كو لابا وي لابا صدح يفير صدح صدح أفر نمبر بكوتشر صدا يقول إسكوتر فضلا أنت هدول لباتن كي نقوايو فريق وسي ديستريبيوشن كاغو ركات كالا دقدقد ركات كاغو كاقد تفيرس صدح يا صدح ليح أفر كوتر وا 10 ليح يا 10 يا أفر سميشن اوف اف وا 10 اي فيرس 10 ما حسبي ارداي كالا دقدقد ركات كحقت بل سيده انو سبي افرتن لا افرتن سغال هل وان كالا دقدقي كنت لا كنت سغال لبا سيده كالا دقدقيسا رينجيغا كسو سار هداد رينجيغا سيده ان او سو ساري فهم ويدو واحد سميسا كا او سري اون كا او هوسيه توسو غجر يا او سري يا او سري سغاشدي سيده يا او هوسيه افرتن يله كالا جر كنت لبا 10 كي او قيبي 5.2 اديرو والا طلعا hadu shan ku soo baxo lix baa laga dhigtaa hadu laba ii soo baxo saddex baa laga dhigtaa hadu afar ii soo baxana lix shan baa laga dhigtaa hadu toddoba ii soo baxana sideed baa laga dhigtaa 5.2 lix class lixda class me ko laba saddex afar shan lix mi class soo saar barta hadirak sida aanu sameeyay frigo si distribution kii maxaa laga raba medianka iyo moorka soo saar maxaa la yar yartay mid interval mid interval mid interval waka jadwalkay xogtaydii oo rag sameeyay waa tasbiirso 99 baan ka jaray 40 waa tii hore sagaas class markii inta waa 10 rangeegay ii fiirso 5.3 wuxuu soo baxay 5.6 waa soo duubtay siduu yahay fiirso maxaa laysataa waa tan xogtaydii oo habay xogtaydii wata war maxaa laga rabaa miinka iyo model class sidaan miinka ku soo saarta fiirso waa tan xogtaydii ba fiirso labadaasa la isku daraa labana waa loo qaybiyaa 4 iyo 4.5 isku dar lab xadka sare iyo xadka hoose isku dar ka badina laba u qaybi wixii soo baxa dhigo 4 iyo 4.5 labadan isku dar konton iyo 4.5 si fudud aan idii sheego labadaas maxay isdheeriyiin 10 kalaas interfalkaaga 10 bay isdheeriyiin 6dan iyo 4.5 7dan iyo 4.5 8dan iyo 4.5 9dan iyo 4.5 midpoint kasta waxaad ku dhifataa frequency-ga afartan iyo 4.5 baan ku dhiftay hal waa 4.5 maxaa sameeyaysa konton iyo 9 ku dhifa labo 198 199 baan ka wadaa 199 lixdan iyo 4 baan 3 ku dhifanaya 199 iyo 3.5 193.5 bali fiirso 7 iyo 4 baan 4 ku dhifanaya 289 289 8 iyo 4 baan ku dhifanaya 6 505 507 94 baan 4 ku dhifanaya 378 maxaa sameynaya wareykaasay summation of f of x kun 521 maxaan oranayaa min muxuu lamid yahay isku darka f of x oo loo qaybiyay isku darka frequency kun iyo 521 loo qaybiyay 20kii number 20 20kii sorry 20 this is 7.05 model class classka ugu frequency-ga badnaa xogtaada ka dhex fiirso yaa ugu frequency badnaa classka 80 ilaa 89 arday waxaan kula dardaarmayaa inaad samayso haddii taxadir range-ga soo saarto ka u weyn ka u yar u qaybiso class wulidka class inaad kaaga u qaybiso inta class ku soo baxdo ka bacdna aad sidaa u geliso xogtaada
حبتنا يقول دبي سبيرس تدبات اللي يحبون تيكس واتن صوب حدا كبعدنا مين كبا صوص على هير كي جوكا سؤال شنو كلي يفيرس سديد الله ما تكعرت وسا تدور كذي كوكو شطري محل هذا ليا محل هذا ليا إن صوص على مين كي يميري كي يمركي إن صوص يا مين كي يمر الكاس كلا صوب حدا كذي تدور كذي كوكو شطري يدو قاب كي تدور كلو كذي وكوكو شطري يدو أو ريني أي جروب اللي قاعد دقي مين كي يمركي صوص شن يتوان إلا يسقال يتوان لباتن إلا لباتن يأفر لباتن يشن إلا لباتن يسقال صدن إلا صدن يأفر صدن يشن إلا صدن يسقال ويهي أفرتن إلا أفرتن يأفر أفرتن يشن إلا أفرتن يسقال This is حقتي دوتاس محل إسيي فريقوسي يوريسي تو فريقوسي This is classes This is frequency level إسيي و توم بلسي 0 يسيد 0 سيد 2 بلسي 5 وين بلسي ما حال ايغا ربا سيدي سلمي ان سو سارتو سيدي سلميدا ان سو سارتو ميد بوينت غي ان لا سو بخ اسكو در لبد لبا او قيبي صدن يا افر لبا او قيبي 7 يا 10 لبدني مخي سديري وار كلاس انيد كاس وا مخي شنشن شنشن كو درسو شن كو در 20 يا 2 شان كودر لباتن يتدوا شان كودر لب صد صد صدن يلبا صدن يلبا شان كودر صدن يتدوا شان كودر أفرتن يلبا شان كودر أفرتن يتدوا سدا صحراء أفرتن يتدوا هل كتير مدي لبذا نور الإسكود دراي أولبا لو قيبي تاني لبذا نور الإسكود دراي أولبا لو قيبي F X E D محان يريا F X E D بالتي بكي جاي فيرسو سدا نبي إحنا فيرسي أبو كاس محان يتاي لبا كود فتن صدن يأفر لابا بقول إيا لباتن زيرو لابا بقول كنتن إيا لح تضباتن إيا أفر إسكو دفا لبادن لابا بقول إيا تضن إسكو دفا لبادن أفرتن إيا تضب محالة summation of frequency واللباتن إيا سيديدي summation of F of X سيديد بقول أفرتن إيا كو مين كايجي محو إلا مدي وحالة إيدري كريا مين إيا مور الكراس وي إنوطن بيان مورك إيا مير يكو إنوطن بيان summation of f of x or loo qaybiyay summation of f sideed boqol afartan iyo kow loo qaybiyay 28 this is 7.04 class keba ugu frequency badan leh this one 7 ila 7.4 moral class moral class class keygu u badna 7 ila iyo 7.4 arday bal taxadir hadba halkaas muuji si taxadir badan wakaas ay fiirso 7 ila 7.4 waxa haysta exercise kaas xogtaasi adoo qaadanaya class inteer falashana ku xiree group date adoo adeegsanaya range-ga ka u weyn uu ka u yar ka jab ka bacdina shan u qaybi wixii soo baxa hal ku darso haduu shan soo baxo afar ka dhigo haduu afar soo baxana sidii caadi ama class-ka heerkii aan isticmaalay isticmaal nambarka u weyni class uu ku dhex jiraa xadkiisa sare nambarka u yar xadku ku jiraa xadkiisa uu ka bacdina u qaybi maxaa soo saaraysa soo saar mid inteer falka buuxi exercise kaas fx tribuuxi soo saar miinka iyo moral class ka soo saar waayahay xogteenii horan idin soo sheegay waxa soo baranay mid interfaka inaynu sheegno inaad joogto mid class ka inaad mid pointiga sheegto inaad xogtaada oo an groupida ka dhigirto inaad class interfalku waxay hoos isku dheeriyay wishay inaad sheegi karto mid interfalka iyo inaad mid interfalka marka lagu siiyo range ka soo saari karto mid interfalka u qaybin karto inta kala soo saari karto aad baad u mahadsantiin waa inoo iyo cashirka dambe guul baan idin rajaynayaa thanks a lot